bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillahi sal allahu calayhi wasalam munaasibadda sanadka cusub ee labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa sanadka cusub nu inooga dhigo id noo horseeda bashbash iyo barwaaqo khayr iyo khaatumo wanaagsan sanadkii tegay ee labada kun iyo saddex iyo labaatanku wuxuu somalilan ku reebay saymo iyo saameyn weyn oo taban sanadkaasi waxaa sii xoogeystay xafiiltankii iyo loolankii u dhaxeeyey dowladaha waaweyn ee dunida dagaal ka socdaa ruushka iyo ukrain dhexdiisa iyo ka qase ka socda waxay dunida ku soo kordhiyeen cunto yari iyo cabsi hor leh waxay dunidu u muuqataa inuu soo dhamaanayo xishoodkii iyo qadarintii iyo qawaanintii caalamigahayd ee bini aadanku uu ixtiraami jiray waxay dunidu u muuqataa maanta ninba taagtii ninba tamartii taasoo macnaheedu yahay nin walowba wach, filo wax allah iyo wixii kugu yimaada marinka baabulmandab ee muhiimka ah aee docdeenna ah waxay xootiyiintu doonayaan inay xidhaan marinbiyoodka badda cas boqol kiiba labiyo toban ayaa ganacsiga adduunka mara waa jidka ugu muhiimsan ee nolosheenna ku tiirsan tahay inagasha umad ahaan waxaa soo kordhaya khilaafka u dhaxeeya dowladaha waaweyn ee aynu deriska nahay ee etoobiya iyo masar ee salka ku haye saami qeybsiga biyaha niil arrimahaasi wwaxay xambaarsan yihiin dhiilo iyo dhibaatooyin weyn oo inagu iman kara waxaynu nahay ummad saboola oo aan wax soo saar lahayn waxaynu u baahan nahay talo iyo tabaabusho weyn sidaa darteed tacabaynu u dhaqaaqno iyo togooggeenna oo aynu maallo ayuun baynu maanta ku tanaadi karraa duruufaha adag ee inagu soo wajahan waxaynu kaga gudbi karraa ummad ahaan midnimo wadajir iyo wadatashi urur siyaasadeedka ka ah wuxuu lagama maarmaan u arkaa in la meel mariyo sannadka cusub ee labada kuniyo afar oabaatanka shan barnaamij oo isbarkano waa inaynu xoog saaraa wax soo saar isla markaana aynu la soo baxnaa cunto inagu filan ganacsatada dalku waa inay maalgelisaa beerelayda dowladdu waxaa waajib ku ah inay diyaariso siyaasad ay ku dhiiri gelinayso beeralayda qodobka labaad waa inaynu adkaynaa difaaceenna gaar ahaan degaanada maanta aynu gacanta ku hayno waana inaynu ka digtoonaanaa duulaan iyo dagaal hor leh oo ducdeenna aynu ka qaadno qodobka saddexaad waa inaynu u diyaar garownaa doorashooyinkii la mudeeyey dabayaaqada sanadkan islamarkaana waa in la qabyo tiraa xeerarka muhiimkaa ee dhex walhanaya golayaasha sharci-dejinta qodobka afraad waa inaynu dadaal weyn gelinaa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka islamarkaana waa inaynu ilaalinaa dowladnimada iyo kala dambeynta degaanada colaaduhu ka jiraana waa in xisadha aynu u guntanaa sid anu meesa uga saar aha eg sidacfweyn iwdbka anaad waa inaynu si habsamiya ugu hawlgalaa daryeelka iyo soo daynta maxaabiista dagaalada lagu kala qabsaday labada dhinacba